Lan is pareden. En wel ook die in een rare life mee he. Mana interest kreeg. En kerbash maahan. Edna me kerbash jo. Asha wa dud. Dat kwa wa de ehel. Ja walal. Kala arakti duwanaan waa waa jirta wala kala arakti duwanaan kara qofba dadda binaadu kumassinu waa shanta farod qofba si wuxu arki kara marka in la iskarbaasho wax fiican ma in si fiican wax la isugu sheegaba ka wanaagsan karbaashka soomaalidu sheegto marka soo dhawaada okay. Kusii dheeraan maayo horta waxaan ka raali gelinayaa maanta xilli horaan soo qoray life baan soo gelayaa dad badan baa maanta fariimo badan isoo diray oo maaragta isugayay laakiin shaqadii baa igu dheeraatay oo maaragta horta si fiican miyay maqlaysiin ma la ii maqlayaa dad baan ka maqli jiray meela maqlayaa war si fiican ma la ii maqlaa maqal ku seeya ma la in maqlaya marka okay waa mahadsantiin marka dadkii maanta isugayay waan ka raali gelinayaa iga raali ahaada waa maalintii baa ila dheeraatay qurbahan jimco iyo waxaas maaragtay lama yaqaano sabtidii axad anaga jimcaha booskiisa noogu jiro oo aanu firaaqanahay marka shaqadii baa igu dheeraatay marka anyhow that's why aan maaragtay usoo daahay walaalayaala usoo dhawaada halkan fariin yar baa rabaa inaan ka gudbiyo khusaysa doorashooyinka soomaaliya gaar ahaan labada kursi oo maaragtay yaala cismaan maxamuud beesha cismaan maxamuud oo yaala magaalada boosaaso gaar ahaan kursiga ikhuseeya oo aan beesha aan ku maaragtay ka dhashay ay leeyihiin oo ah hoob 228 kursigaas micnaha wixii igaga aadan oo ilaahay iga sulansiiyo fikirkayga ayaa rabaa inaan caawo halkan ka gudbiyo maadaama xilligan la joogo ay noqotay madasha lagu kala warqaato oo fikirada iyo aragtiyaha la isugu gudbiyo social mediaha gaar ahaan halkan iyo Facebook marka titel ma aanan ku soo qorin laakiin mawduucaygu caawa intaas buu khuseeyaa qorshahaygu maahan cidna inaan ku xadgudbo cidna aan maaragtay aflagaadeeyo xaasha keliya wixii talo iyo tusaale iyo wixii igaga aadan un baa rabaa halkan inaan maaragtay ka gudbiyo waa mahadsantihiin marka walaalayaal waa ka sida aan wada ognahay cismaan maxamuud waxay wax ku qaybsadaan xarig xarig xilligan maanta la joogo waxa muddo sugayay xarigan laba jifi ama laba beelood oo ka mid ah cismaan maxamuud waa beesha maaragtay bah yaquub iyo beesha bah gareer waa laga wada dheregsanya waa la wada ogya muddo sanad iyo bara maadaama doorashooyinkii soomaaliya ay dib u dhaceen waxaa dhacaysay in kursigaas beesha bah yaquub wax badan laga wada hadlayay laga wada fariisanayay dad badan isu soo sharaxeen wax badan maaragtay laga discuss gareynayay waxaa dhacday 2011 halkan baan idinkala wadaagi doonaa 2011 sanadkii hore dhammaaday in beesha cismaan maxamuud ka mid ah bah yaquub ay shir isugu timid in shirkaas lagu go'aamiyey jifi ka mid ah beeshaas
oo maxay ahayto aan horay xilal u soo qaadan mid federaal xildhibaanana u soo noqon in la siiyo. In beeshaas jifi ka sii mid ah oo Kulan Maxamed la yiraahdo, nin ka mid ah oo la yiraahdo Axmed Mirahaad, kursigaas la siiyey. Shirkaas shirweyne wuxuu ahaa beesha Baha Yaqub isugu timid. Wuxuu ahaa shir ay nabadoonadu wada joogaan. Wuxuu ahaa shir uu guddoomiyey Islaanka beesha, Islaan Maxamuud Afsholaah ku magac dheer. Maanta waxaynu joognaa xilli casriya. Waxaanu haynaa kilibyadii shirkaas, waxaan haynaa nabadoonadii, saxiixyadoodii iyo warqadii laga qoray. Waxaan halkan idinkula wadaagi karaa, bal inta aanan kaba gudbinba aan idinla wadaago. Meel walba waxaa la yiri yaa joogay lahayd kilib maalintaas meeshaa laga duubay. Ila dhegaysta, ila dhegaysta, halkaas waa nabadoonkii beesh. Waa ku soo celinayaa. Hadkan aan kor u qaado inaan si fiican. أحمد مراء محمود شردون ومغلسي ونبضون كباش حركا يلقى استبع صوبة تسيك استعبوه فشل على فشل أوكي حركا نبي سوقا تبقى بصوبة معطي إن نجي أولا كفتن أوكي ومغلسين نبضون كوحو يري wada hadalku meeshuu doonaha soo maro sidii la doonaha loo soo wada hadlo wuxuu ku soo dhammaaday in Axmed Mire la siiyo kursiga xildhibaanka tookadan ee beesha Baha Yaqub. Maanta waxaynu ka dheregsannahay qof kastoo ina ka mid ah in kursigaas wax badan ka soo noqdeen. In si kastaba ku dhacdee waxaan fiirinayaa warqadii nabadoonadu saxiixeen ba iyadana hayaa. Waan rabaa warqadana inaan idin tuso ciddii aragta, waa aragtay bal ciddii aan arag. Waa taa warqadii. Kaamirada waxaa haysa bahalkeeda shaashadda. Waan soo dhigi doonaa bejkaygana, waan soo dhigi doonaa insha allah. Horena waan usoo dhigay, haddana waan soo dhigi doonaa. Waa ujeedaan, waa warqadii nabadoonada laga saxiixay iyo codkoodii oo uu guddoominayay nabadoonka beesh.
maanta waxaynu ka wada dheregsannahay waxaa la yidhi madal walba yaa joogay leeda. Maanta halka uu ka degayo kursigaas waa wada ogtihiin intiina micnaha arrinkaas xaaladaa la socota oo dadka deegaanka ah. Wuxuu marayaa heer Ismaaciil Maxamuud beelo laysugu dhafay oo madaxa laysugu geliyey. Say doontaba ha ku dhacde. Haddaba anigoo ku hadlaya codkayga magacayga Deeqo Aadan Maxamed, Deeqo Aadan Traffic, haweenk codka haweenka ee beelaha ay arrintani khusayso, dhalinyarada, waxgaradka, intii ila aragti ah oo arrinkaas iyada ah, macnaha sidaas u aragti, dhihimaya dhammaan dee dadku waa ila wada aragti, dadka dhan afkooda kuma wada hadli karo oo dadka Ilaahay ma sinna. Waxa aan aad iyo aad u dhaliishannahay in kursigii shalay laga heshiiyey dokumentigiisu yaallo aan hadda idin tusay, nabadoonkii beesha guudna uu shirgudoomiyey, saxiixyadii iyo maaragtay magacyadii nabadoonnada beesha oo ilaa lix nabadoon ahna uu yaallo, in maanta beelo Ismaaciil Maxamuud oo aan isqaadan karin dad walaala ah kala xarig ahaa madaxa la isugu geliyey, arrinta iyada ah ishtakaanu kana. Waxaan ishtako uga nahay cid kasta oo waxgarad ah oo ka tirsan beesha Ismaaciil Maxamuud. Waxaan ishtako uga nahay isinkii arrinkaas gudoomiyey. Waxaan ishtako uga nahay reer Boqor, beesha reer Boqor baan ishtako uga nahay. Waxay arrinkaasi bilow u tahay Ismaaciil Maxamuud inay berri xilalka isku qabsadaan, inay xildhibaanada isku qabsadaan. Horey waxaa u jirtay sida la wada og yahay in laba reerood oo kastaba ay tooka sugaan oo aan la isku safahaadin oo reer walba xilligooda iyo maaragtay waqtigiisa u sugo. Maanta arrinkan dhacday oo ah kursi nin la siiyey oo jifidii Baha Yaquub ay ka heshiisay oo nabadoonnadii ay saxiixyadoodii yaallo oo dokumentigii yaallo in beelo Ismaaciil Maxamuud maanta dusha la isaga saaro, arrintaas waa fidmo bilowgeed. Berri markii ay cid kale u soo meerto aanu garan mayo in laga baxayo maaragtay broseskan ah maxay tahay qabiilka ah xilli laga baxayo, allahu aclam, ilaah baa yaqaan, ilaahay ha naga dhammeeyo, wax fiican maaha. Dad badan baa ku dulman oo haweenku number one ka yihiin oo beelo badani ay jiraan oo Ismaaciil Maxamuud ka xarga kamid beelo kamid ay ku jiraanin oo maanta haddii iyaga la siin lahaa ay daw ay ahaan lahayd maysa hanne. Arrintaasi marka waxaan ka digayaa waa fidmo bilowgeed. Fidmo waxay leedahay af la qabto, kahortag bay leedahay, ee daba la qabto ma lahan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa biyo intaysan kusoo gaarin baa layska moosaa. Berri markay soo meerto oo reero kale leeyihiin maxaa diiday aniga iyo inaadarkee iyo kan kale iyo kan kale iyo jifooyinka kale inay isa soo taagaan, maxaa u diidaya ilaa maantaba dusha la iska saaraya? Wax u diidaya ma leh. Ismaaciil Maxamuud oo waxaan idinka digayaa fidmadaa bilowga ah. Waxaa anigoo aan gabar ah gartay u malayn mayo raggiinu inaad garan weydeen, u malayn mayo nabadoonnadu inay garan waayeen, u malayn mayo haweenka iyo dadka kaloo iga caqliga badan oo iga garaadka badan oo iga da'da badan weyn oo iga macnaha inay garan waayeen ilama ahan. Laakiin dhibkeena wuxuu yahay wax badan baynu u aamusnaa, wax badan baynu
عندها كقرصنة ما قرته وحي إلا تاي بلاي عادو تشيدد والا اسكم موسى والا غهر تغاي إنا لو آمسل واح بريسو نغ نقون دونا إنا نايدا مانت عندها لغا قبسن إنا تكاها دشان أو كدي ديدان إن أرين كاس وكهر تغلي معنا واح آنو آن كدي غيا معهان عبسي آن كرسيغا أحمد ميري مانت أو عبسانا يو أو هدي حتى لوضع بيلوض عثمان محمود مانت أي هولكا وضع قلان كي إلهي علف أو قدر أمبا كسو قاضي واح لغو أردينا ومزوليات أمد معهان جندي معهان ماشي أوكي لكن واحن كدي يا وفوض يا وح أن لا أيدون مستقبل كدنب أوكي تاسي واتا وح أن فرين أدريا مدحوين الدني قلوا يا شيس أن قدية دورشة إرجلة هولك جلي دونت ومدى الصوماليات لبك هايستا وحاوايه عدالة درو وحان آد يا آد وقدر دار ميا او فرين تايدو اي انت بادن خسيسا او انيق اللفتي يقعاو اسوك عيسي او انان هادلكين تاي عدالة دا اينو اوهي لنو كرسي غان نمبالسي يسيدا اينو هادا الدكومنتي غا آن ايدن كتو ساي بيج كي غان آن كسور وصور ليقي دون عدي آن آرق سايو آرقتو وهو إلي عدالة وهي إلي نيكي كرسي غان نبادونا دو سيين وحان نصيب درا أن نبادونا دي شالي صحيحي إنين كاس سيي كرسي غاس إناي ماانتا بوساسة تغيب و إنتي حتى جفيدي دافين اسمان محمود مدحا يسوق لي كاقايب نقدين معناها اسمان نبادونا دا اسمان محمود مدحا يسوق لي وانا سيب درو إياغانا واو عاب أناغانا وانو وانو نياد حمو كسوطق ماانتا وحي اطالا حكومة بنتلان قلو ياشي ادا دورشادا إيا إرقادا وحان لي عدالة ده الله هيليو أحمد ميرهاد كرسي جان والسي باش عسماء باش باه ياقوب قلو اي كود نمتهاي بي كسيس و تحقلية دكومنتي جي هوري لو سيي ورقادة صحيحية ده نبادونا ده باه ياقوب ودن اي كود تال دورشادة ماانت صوماليا والاي سوحرا يادو نبادونادو ايسن صحيحين با مغالا والب ايو قبل والبي ديگان والبالاي سوحرا هاد دير ايدي حق اللي هاد حيريس احمد ميرا حق اللي هاد دالة دوها هيلسو وامد ادون ايا اخرى باات كوك ماركتي كوكولي سنسا أحمد ميرا ما أنت أنا ويلش أكله أو ترتمي معناها مركي لقى الصوت هو به يعقوب حتى جذيها مركي لوي ماله رجع أكله أو ترتمي ويلسميه لكن وحنا بدنا أنا أود أعرف كرين نن باشي دميت أفرستي أوجو أمسي او سيدا عدو جيدا نبادون كي مهي إيسا شاياي او دكومنتي هايستاه او لو صحيحي كورسيجي سيدا لو بحيي إن ماان تبالو عثمان محمودوش اللي إيساقا سار او نما يراهدان كوز عدكان او كوعوني اما كو إيداي يا واو عدالة درو ووحانا نفتايدا الله رابين ووحان أحمد ميرا لرابين ووحان كوة ترتمي لرابين ووحان صومالي لرابين ووعدالة درو وقتي مثال إقبو قليي
ويسوكيني واولا هذلين وأقوميين وأصحيحين وكل واقعين يا ما أنت إنتي لقد بي ماذا وإذين شرف درو وإذين قول لعان ووح عيب ووح نرغي أوسن كل دقمين وح أنا قبره قارتي وحن نرغي كل دقمين أنا هو فرنت اللي أنت أسمع ركتبي بنقصه قبل قبلنا يا وحين قانكو أي أطلع حكومة بنتلان بالحوين الدني يوم كدي هذه صدارة شذا أحمد مرق دكومنتي يسنتي لوسي كرسي جاس وتحجلي هذه سوامالي ما أنت اللي سحرية كرسي هذه اللي سحرية سوامالي ما أنت وحق الأولى ولا سيي كرسي جاس أحمد مرهات فرينتا إلواتاس ما هو مالينا يا إنا عدنا ما قاعد دبي حن آدي يا آد وقلت لك قلي أنا ما عرفت قرشاي وأها إنا عدنا ما قاعد دابن وأن واحد بدن كأفيفته مركا هدي أي جرته عد هذا الكي قد لبستي وحن كده البنايا عفس يعلو الوناك حقيقة ما أنتو حيا ربضاً أو سعودة أو وناك سنين باجرة لكن هذا الكأدق ما هن ماشي دوادو تال وإن انتو هوري إن بدن لا إسكود ضيو إن سي وناك سن و اهل نماله و على الفرنال لو و دهدلو حن كلا در دار ميا دمان تدكو سوماليهد كارهان رير بنتلان رير كرتار رير باري ان رونت الله يسوشيهو ان عدالة دلو هيليو هل كاس باعافي مات كتال الدون اي آخر ماركا فرينتي انتا سان كسو قبل قبلين يا وحرجين يا اني جاري دونتو عدة اي خصيصو او اي ككو يهين حكومة دا بنتلان ايو قدية دا دورشة دا اسيات نبادونا دا وحان ادر دار ميا اني كتلا بيان قول كودا اني هرجليا صحيح هذا وعيب نبضون وح صحيحي وروح سيي انو فرور صبي وعيب كنا غنغن مايو شمال واترب بذي هاي انت عسان معرفتي كسو قبل قبين يا لما انتي نوالي سلام يا جمعوا ناكسن